iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee tawakkal ay u kala gooshay Soomaaliland iyo Djibouti ayaa abaaraha adag ee ka jiray gobolka Soomaaliland kaga qayb qaatay inay gaadiidkaasi si tabarucad ugu shaqeeyaan dadka ay baro saameeyeen iyagoo muujinaya dareenka iyo xaaladda ay maanta walaalahoodu ku sugan yihiin isla markaana sheegay in mar walba diyaar u yihiin caawinta dadka oo tabaleysan ee baro saameeyeen waxaana gurin halkaas ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda tawakkal Ismaaciil Maxamed Saleeban waxaana hadaladiisii kamid ahaa gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee u kala gooshay Soomaaliland iyo Djibouti ee tawakkal magacayna Ismaaciil Maxamed Saleeban waxaan sheegayaa inaanu abaartii kaga qayb galnay gaadiidka oo muddo imika 3 bishood halkan taagnay abaar baa weeye Ilaahay ay naga qaboojiyo waxa weeyaan nin waliba wuxuu hayay ayuu kaga qayb galaa anagu gaadiidkaanu haynaa gaadiid baanu kaga qayb galnay 72 lowdo gaadiidka baanu halkan ka qaadnay alxamdulillah Ilaahay wuu nagu guuliyay oo caawimo oo lacag la'aan ah awdal iyo gebi goobaha aan kala geynay loo baahnaa anagoo nuuda geynay awdal iyo gebi iyo wajaale marka imika sidaasay naga dhanto 72 lowd raashinkood baanu qaadnay marka wixii kale ee ummadda de Ilaahay abaarta ee gargaar u geysanayaa ha u geysto Ilaahayna ha inaga soo jeediyo sidoo kale waxaa halkaasi una mahadnaq bilaaran u soo jeediyay iskaashatada gaadiidada waaweyn ee tawakkal guddida abaaraha degmada Wajaale waxaana hadaladoodii kamid ahaa abaar aad iyo aad u khatar badan baa inagu dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inagu keenay dunuubteenuna sabab ay u tahay abaartaasi way daba dheeraatay way adkaatay waxaana waajib ku ah cid kasta oo waxa weeyaan muslimiin ah inay u naxaan dadkooga oo ay ka qayb qaataan halkan maanta waxaan u taaganahay hadaanu nahay guddida waxa weeyaan taakulaynta gobolka Gabiley inaanu sheeganoonu cadaynano iskaashatada baabuurta waaweyn ee u kala gooshta Djibouti iyo Soomaaliland kulkii raashinkii wajaale la keenay uu kharash la'aani fara badan u fadhiyey inay iyagu tabarucaan gaadiidkoogii waaweynaa ay nagu caawiyeen markaas raashinkii ay u rareen dadkii waxa weeyaan markaa u baahnaaya masaakiinta ahaa raashinkaasina in fara badan bilaa kharash uu yaalay raashinkaan Itoobiyaan markaa nagu caawisay 8,000 oo qoys buu ahaa 8,000 oo qoys ba iyaga ayaa markaa badankoogii raaday oo wax yar oo ka baaqiyo mooyaane badankoogii iyaga raaday 72 lowd iyey raaday waana baabuurtii waaweyneyd aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa waxaan ummadda wax sheegana reer Soomaaliland ama muslimiinta nimankaasi gaadiidka tawakkul inay sharaf iyo wanaag iyo ammaan inaga mudan yihiin maadaama waxa weeyaan ay ku deeqeen gaadiidkoogii oo tabaruca oo shilin aanay ka qaadan intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen ay u joogeen magaalada Togwajaale raashinka daraadii ay u fadhiyeen daanu nahay guddida taakulaynta abaare ee heer qaran aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran ilaahay baabuurtiina ha idin barakeeyo xoogiina iyo waxa weeyaan xoolihiina allah idin barakeeyo taagnaa iyo gaadiidkan iyaguna u taagan shaqadan oo muddadaba sugayay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo dhammaan dadka muxsiniintan ha waafajiyo camalka qiimaha badan leh ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa inuu idinku sii siyaadiyo miisaanka xasanaadka akhriya adduunyaba dadka muxsiniinta kale gaadiidleyda iyo dadka kale maalqabanada iyaguna inay ku daydaan oo aanay kala hadhin sida ay u socdaan maanta dadku dhig joojin buu baahay dhig joojinta yaan lagala hadhinay hala sii wado ilaahayna aan toobad keenno ilaahayna aan isku wada xidhno oo dhammaantaba istiqfaar dhaba hala la yimaado ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo dacwadeena iyo ducadeena ilaahay ha aqbalo yaqiintana ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo soo dedejiyo raxmaadkiisa iyo barakada dhulka iyo taarladba ilaahay subxaana wa tacaala ina furo waxaan kaloo iyagana salaamaya bahda saxaafadda iyo dadkan kale markaa muxsiniinta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horeysay iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ay tabarucaad u fidiyaan dadka ee baaruu saameeyeen waayaan la xaaji saab tv magaalada Wajaale